السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحاب سيدان جعل مeel kastoo adduunka joogtaan kusoo dhawaada channelkayga Ikram Beauty New. haddii aan ugu cusub tahay soo dhawaada, haddii aan hore noola joogtana sidoo kale maasha Allah maanta waxaan sameyn rabaa maski aad u fiican oo timaha. maskigan wuxuu ka kooban yahay asaga dhanba saddex shay. saddexda shayna haddii aad isticmaasho maasha Allah timahaada guul weyn ayay ka gaaraysaa. nafaqooyin badan way jiraan laakiin nafaqadan maasha Allah qofka rabo easy inuu timaha ugu baxo oo waana nafaqo fudud oo heli karto oo mar walba available ah oo yacni mar walba guriga ku taalo ay ka helaysid maasha Allahna ah. caruurta qofka allergy ku qabin oo kaleeto wuu marsan karaa oo maasha Allah ay u tahay hadduusan cunugaada allergy ku qabin oo ukunta aan ka wada xasaasi ku ahayn inta kaleetana maasha Allah waaye. haddii ay timahaada tima adag yihiin, tima jileec haday yihiin, tima kalar leh haday yihiin, tima jilicsan haday yihiin, wax walba waa loo isticmaali karaa. waa ujeedin timaha sidan gaagaaban ay ahaayeen sidan ay ku noqonayaan muddo adiga bilo yar gudahooda. haddii timahaada fooda ay ka gaagaaban yihiin oo timahaaga dhan ay rifan yihiin waxaa sameynaysaa marka hore aflaaqada ayaa ka jaraysaa. aflaaqadana si easy ayaa looga jaraa. aflaaqada ma ahan tinta inaad isku qabato oo halaha dambe dhan aad ka jarto, sidaas aflaaqa loogama jiro. sidaas timaha waa lagu simaa, aflaaqada sidaas loogama jiro. insha Allah haddii aad rabtiin aflaaqada si looga jaraa insha Allah comment hoos iigu soo qora, insha Allah waa soo gelinayaa next video mase videoyaasha ku xiga markaas insha Allah. aflaaqada timaha marka aad ka jarto shaambo iyo condition fiican iyo doobi shaambo fiican inaad usoo gadato bas intaas ayay kaaga xirantahay oo kaliyata oo timahana aad saliid fiican usoo gadato oo markaas aad ku masaajeyso inta karaankaaga ah. markaas timahaaga guul weyn waa ka gaaraysaa adigoona oo waqti badan ku bixin time weyn ku bixinin ayay dhaqsi kuugu dheeraanayaan oo maasha Allah kuugu noqonayaan. hadda timaha halahan walaashay ayaa u sheegay ayada timaheeda way ka gaabnaayeen, timaha fooda horena way ka gaabnaayeen long time ay jilicsan marso way iska dhaaftay adiga sanado badan ayaa laga soo wareegay. timaheedii wix ka dambeeyay marna way ka daadanayaan, mar way ka gurmayaan, marba si ay ka naqanayaan soo timahaada way ka xumaadeen. marka waxaan u sheegay intaan markii aan u sheegay way isticmaashay. adiga qofku markuu isticmaalayo inuu waqti sii waayo. haddii aad tiraahdo ma ii baxdo isbuuc kale, ma ii baxdo bishaan, ma ii baxdo bisha kale ku xiga, ma ii baxdo, haddii aad ku mashquulaysid timahaada ma ku baxayaan sababtoo ah timahaadii waqti badan ayay damage soo ahaayeen, waqti badan ayay go'naayeen. hadda markii aad rabto marka inay ku fiicnaadaan hal bil gudihiis ma ku fiicnaanayaan. waa may waxay rabaan bilo inaad siiso waqti siisid si ay ku soo naqo lahaayeen tima caafimaad qabo oo aflaaqadana ka gurtid oo timahaas habaysid oo adiga inta nafaqa karaankaada aad isticmaashid kadib ayay maasha Allah ku noqonayaan. haddii kaleeto guul ma ka gaari kartid haddii ay mar walbo ay noqonayaan ii sheeg aad timaha bil intaa marsid mase bil ka yar marsid oo dhehaysid waa igu baxlaayihiin, waa timaha sidan igu naqlaayihiin. marka timaha waxay kaaga baahan yihiin hagaajis badan ayay ka rabaan, waqti badan ayay ka rabaan. haddii aad deysid ayagana ku deynayaan, haddii aad xanaanaysidna way xanaanaysamayaan. waxay ka rabaan oo kaliya tana waa wax yar habeenkii masaajay timahaadana shalay maalintii mise habeenkii shalay mise maalintii shalay adiga waqtiga helayso. qofka labada waqti oo shalaysanaya maasha Allah waaye laakiin qofka oo yacni caajiska badan oo jeclaan tima shalayska maalintii waa in hal mar salaysaa mise habeenka ka dhigo mise maalinta ka dhigo. haddii aad iska dhaaftid timahaadii way is aruurinayaan hadhow xooga ku shalaynaysaa timahaadii way ka gurmayaan. timaha markaa shalaysanaysid shara carbi ha isticmaalin, shalada afka waaweynka isticmaal mise buraashka wuu kala fiican yahay. mid aare ka baxaysa jiro oo timaha inaa fooneysmaya camal uu yahay kaas ayaa la isticmaalaa. midka oo buraashkiisa alwaaxa yahay kaas ha isticmaalin soo timaha wuu kaa gurayaa. waxaa ku soo haray shaambooyinka ugu fiican in ugu dhaqato isku day oo original ah oona iska bedeshid markasto 3 bil kadib shaambo nooc kale isticmaal oo tiilaha isticmaal hawadin. saliidaha sidoo kale saliida fiican isticmaal. intaasoo kale ayuu ka rabaa. waa kuwaana hadda waxaan ka sameynayaa insha Allah iyo sida u sameeyay hadda ayaan idin tusayaa. waa kana marka waxaa ka sameynaynaa insha Allah baaquli qaado nadiif ah soo qaado. kadib waxaa u baahan tahay mayonnaise maxaa la badanaa mayonnaise waxa la kan hamburgerka dhexda laga geliyo oo cadaanka ah
hamburgerka dhaxda kan laga geliyo insha Allah kaas ayaa mayonnaise lahaa marka inta qaando oo timahada markaas ku filan ayaa isticmaalaysaa haddii timahada badan yihiin iyo haddii timahada yar yihiin iyo haddaa badan tihiin oo adinka dhan aad rabtiin inaad marsatiin oo family tihiin marka kadib waxaa ku daraysaa hal xabo ukun ah mise 2 xabo ukun ah adiga inta jeceshahay markaas kadib waxaa ku daraysaa marka insha Allah isla socona ukunta ku dar ukunta marka qaybta cad ku dar mise qaybta jaalada ku dar ukun waaye qof walba wuxuu jecel yahay ku darsanayaa dad ayaa jecel qaybta cadda qofna jeceshahay qaybta jaalada qof ayada dhan ay wada jeceshahay marka aniga ukun la ii tahay waa ku wada darsadaa ayada dhan bas waxaan ku dareynaa saliid saytuunka aad ay ugu fiican tahay timaha way ku bixinaysaa timaha waxay kaaga ilaalinaysaa qaleelka dadka qaar ayaa dhahan awal ayaa ku qabnaa laakiin timaha haddii aad ka dhaqdid isbuucii hal mar oo timahada dhaqdid oo markaa marsanaysid sida bunka camal ama marsan oo waxba xeer u marsatid maasha Allah ay ku noqonaysaa 2 qaando saliid saytuun ayaan ku daray malab haddii aad rabto ku darsan kartaa saliid saytuunka bedelkeeda saliid qumba haddii aad haysato oo nadiifta ah midda fadhiso waa isticmaali kartaa mise midda nadiifta saafiga ah maasha Allah intan haddii aad isticmaasho joogto isticmaasho waa timahada inay ku dheeraanayaan insha Allah bac ayaa kula xiranaysaa timaha marinaysaa bac ayaa ku xiraysaa 1 saac ayaa ku joogaysaa kadib waa iska dhaqaysaa 1 saac 2 saac bas wax ka badan ha ku joogin timaha ukun waaye way ka qalajinaysaa marka ka badinin borotiinkeeda ayaa badan 1 isbuuc marka dhaqato oo marsato oo ka dhaqdo 1 isbuuc ayaa ku joogaysaa isbuuc kale markii aad rabto inaad timaha dhaqato ukunta ayaa ka reebaysaa waxaa sameynaysaa mayonnaise-ka iyo saliid saytuunka bas ayaa isticmaalaysaa haddii aad ukunta mar labaad isticmaasho timaha way ka qalajinaysaa timaha isbuucii hal mar ayaa ukunta loogu talagalay isbuuca kale ukunta ka reeb labadan bas isticmaal mayonnaise-ka iyo saliid saytuunka kaligooda labadooda bas ayaa isticmaali kartaa insha Allah waa isla fahmnaa oo maleynaya haddii aad markasta ukunta timaha mariso timaha way ka qalajinaysaa timaha oo ukunta adigu dareemin ay timahaadana daadasho ay bilaabayaan wayna ka qalalayaan way ka gurmayaan marka mayonnaise-ka kaligiis laakiin waa isticmaali kartaa wax ma ka dhibayo marka timahaada markii aad dhaqdo oo qalajisid saliid fiican marso ku masaajay duuduub shalay sida aad jeceshahay markaas duu ilmo yahay waa u dabaysaa haddaad rabto 4 biri kadib waa iska dhaqi kartaa haddii kale tadare isbuuc kadib waa dhaqi kartaa timaha haddii isbuuc waxaa la ogol yahay 2 mar bas timaha in la dhaqo ka badan looma ogola haddii aad rabto 1 mar waa ka dhigi kartaa haddii aad rabto 2 mar waa ka dhigi kartaa wixii ka badan ma la dhaqi karo shaambada timaha badan way dhibaysaa way ka qalajinaysaa haddiisan ahayn wax process u socdo oo daawo ahayn haddii ay daawo tahay waa u isticmaali kartaa marka intaan markaa isticmaasho kadib saliid fiican raadso oo timaha aad marsato waxay rabtaa saliid almond ha ahaato saliid qumba ha ahaato saliid fiican kala ha ahaato waxay rabtaa ahaato maasha Allah baayada timaheeda had sawirka idin tusay sidoo ahay oo u naqay maasha Allah timihii dhabarka way dhaafeen timaheeda maasha Allah ay noqdeen awal timaheeda uga gaabnay haddana maasha Allah timo dheer ay leedahay maasha Allah soo marka adinkaan ila jeclaaday inaan idin sheego waa soo geliyay dhowr mar hore laakiin hadda ayaa videogayga uu cusub yahay YouTube-kan marka sidaas ayaa kan u soo geliyay marka insha Allah inaad ka faa'iido doontaan oo asxaabtiina kale taa la wadaagi doontaan haddii aad videogan ka hesheen ka ilaawi lagta inaad saarto subscribe no saartaan shout out kama waxaa iskale Raxma official soo marka insha Allah I hope inaad ka faa'iideen insha Allah abay Raxma official soo booqda ayadana subscribe saara alla soo booqdo insha Allah